Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in markii ugu horeysay uu muwaadiniin ajnabi ah siin doonan dhalashada dalkaasi waxaanay kordhinaysaa muhiimadda dalalka khaliijka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka isku taga Imaaraadka Carabta ahna hoggaamiyaha magaalada Dubai Sheikh Maxamed bin Rashid Al Maktoum ayaa sheegay in kuwa u qalma ay ka mid noqon doonaan maalgashadayaal, xifradlayaal ah, takhasus gaar leh, dhakhaatiir, injineero iyo farshaxanlayaal, iyaga iyo qoysaskoodu waxay awoodi doonaan in loo ogolaado, ayuu yiri. Ma u muuqato in shaqaale takhasuskoodu hooseeyo ay buuxin karaan shuruudahani adag. Sheikh Maxamed ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay in la soo jeeto kuwa wax ka geysan kara tiigsiyada horumarineed ee dalkaasi. Waa Ibe Ibrahim, Star TV, Hargeysa.